بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. دمان مدحضة حسبك كل مياه هل كان فرد ده مدحضة قبل كقبيلي يحل لبعنا ده حوين وينها حبلها قروح ده بضاني هل كان فرد ياه للي يرى ده قرر كان ماانتا كبه ومين دلالة شفو حفلة دو ده اينو تشوقنو ماانتا دمانتي وحن دكو سلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب سلام كدب وحن إن يربان طابان يا قدل يران مضا أنه وحن ملاين يا مركان وحن ملاين يا مركان هل كان أنه بلوني دل يران مضا دا ذي دا مركان قياسو إذا كان يسوك يسدونه وحن هاكو بي اللباتن شربانها halganka Soomaaliland dib u noqoshadiisii waxa la bilaabay 1982kii Hargeysa ninkii xasuustay intiina numayd jirin baan u malaynaya dhamaantii macaamadaha halkan fadhida qaar baan jirin berigaas baan u malaynaya 1982kii markaanu halganka bilaabnay Hargeysa markii dhagaxa laga tuurayay dadkii lagu xirxiray baan ka mid ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo musharaxa xisbiga kulmiye iyagu xigeenkiisa intaaba mabda' baan nambideeyey oo ahaa Soomaaliland dib u dhiskeeda ma aha kursi ilaa iyo maanta 2018kii baa laygu xidhay dhagax tuurkii 5 sanadood baan ku xidhnaa dhalinyaranimadiina ardiin sheegaya intaa maalin kamaan daalin Soomaaliland sidii ay u dhisbi lahayd dhalinyaranimadu waxay ku tusaysaa dalkaaga waajibaad baa kaa saaran inaad dhisto markaas sidaad u dhisaysaa tan aan maanta isugu timaadeen aad iyo aad baan idinka hambalyeynayaa inaad ku midowdaan inaad fikirkiina iyo maskaxdiina iyo murqiinaba isugu geysaan xisbiga kulmiye sidaa u taageeri lahaydeen. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanu idin soo dhoweynaynaa. Xisbigu waa xisbigiinnii mustaqbalkana idinkaa leh. Intaa shaqaynaysaaba idinkunba idin shaqaynaysaa idinka waaweyne way idin soo dhoweynayaan. وانت اساني كغبحيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.